وحنو شاقي الدولة ده مسوق ماسوق إلا قفت ودكا وابعسية ودكا وحلا عري ومسوق ماسوق وحكا رسكدا إلا ميدي اللي ديسايا مسوق ماسوق الجراء وبربورا يا راد انت العقل وقات هاد اللامي وينا وحلا قفتيا وشي ساعتا مجران وحيا واحسوق الوفك إلا لحساب تما أي أغبا حنا الدولة ده تلاوة أو حسن هاد النوسو فيه وحسن كيليان كأرغني مركا هورا هوسي سعودنا لي دولة ده نسق يسوق واحد بدل أنا أرغني فعل بدل أنا تسيان مركا أرنت أنا صفة عنده قرار ده كان على سواق بتوم محكمة على سواق زار أنا اللي تسوق فرمرو قار لا يا بجاد يم تاكسي ود لا استدل لا ده كا ولا ود ملا شغال على سواق بيعلى هنا مركا على بها إن واحد سعودنا لا ندير لا كاف توما نول بن حلاش يسوقنا ده كان حتى مسق ما سق الوش هذا وعوش هذا waxaan la cunayo ubadkooda siinayaan xadkay ku aadi karaan marka waxa la wax halaal la shaqeeyaa la raadi oo madan tiyo iyo la lansan yaa la dhicin marka ninki hadda cunaa wax cunoo oo umada leedahay asagu bay dhibe marka waxaan leeyahay waxaas ka waan tooba si halaal loogu shaqeeyo hadda helinay dhibtay si wanaagsan aan loogu shaqeeyo waxaan u leeyahay niyow horta waanu arkay niman maxkamad la soo saaray haddana ayagu isku marqaati furaayo wixii dadweyne inay qabaan sababtoo ah wuxuu leeyahay anaa lacagta soo aruuriya akoonkayga ku soo aruuriya ma garad kabacdi bangiga geeyaa kabacdi akoon bangiga dowladda nuqul ka mid a aan ku shubaa micnaha waxyaabaha ka mid a oo aada u la yaabay waxaa ka mid a inay dowladda soomaaliya dad hadduu tuugsanaa labada gacanood kuma tuugsada hal gacanoo ku tuugsada dowladdii soomaaliya inay beesha caalamka labada gacanood ku tuugsani annaga wixii laga kayna jafayne niman kale ay jafanayaanay kenya iyo etoobiya meelahaas ay guryo uga dhisanayaan haddana dalkiiba aynan walba ka dhisaynin dalkii lacagtay dhacaan dalka kuma celshaan waa la cararaan halkaas ayay ula cararaan xoolihii dadweyne sidaan u celinnaa haddii madaxweynaha iyo tiimkiisu ku fikiraan way roona lahayn laakiin saakadaan oo ugu dambayda anii hadda gaadiidaa wadaa gaadiidku waxaa ku cashuuray akoon bangi dowladeed kuma dhicin lacagtua akoon nimeeda aa ku tuuray bangi nin kaleetood akoonkiisa haddaa ku dirtana waxuu ku leeyay noono aniga akoonkayga igu dar marka ilaa weli horta maasuq maasuqa sidiisu u socdaa hay-adaha haddaa tagto meelo badanaa jira oo hadda in afka aan ku dhifdha aana rabin oo lacag kaasha lagu qaado oo lacag akoonto akoon aan lagu qaadaynaa jira marka maasuq maasuqi wuxuu ku roon yahay koo horta marka hore in la xiro iriddii laga geli lahaa in la xiro hadda irdihii laga geli lahaa sidoodii u furan yihiin ma garad marka anu waxaan dhihi lahay horta xoolaha dadweyne haddaa meesha aan taaganahay maba taagnaa lahayn dhulka inu wada beer wada nal wada laami wax kastuu noqon lahay waayo lacagta soo xirooto wax madaxa gela maayn boqolkiina tobanaa dowladda u xirooto sagaasha ka kaleeto jad shakhsiyaadii ku dhacdaa ninkii meesha geyn ninkaas uu magacaabay iyo ninkii halayge meesha madaxweynaha kula taliyey oo meeshaa geystay waxaasaa kala googoostaan elahaasina ku dhistaan dalka kuma celiyaan concept guud waa wax fiican in musuq maasuq la dagaalamo laakiin waxaa qurux badan waxay dhahaan erey waxaa jira dhahayo oo af qalaada kiwa sbetadan yacni daweynta waxay ka fiican tahay hortaga marka musuq maasuqa in markii dhowr milyan ama xoolii dadka la qaatay laga daba tago waxaa ka qurxaneed in laga hortago marka ka shacab ahaan waan soo dhaweynaynaa inay musuqmaasuq lala dagaalamo waan soo dhaweynaynaa mas-uul walba iyo masab walba uu ku taagan yahay in lala xisaabtamo waan soo dhaweynaynaa fikirka ah in la dabar jaro cunsurka dib u dhigay dhaqaalaha iyo horumarka iyo amniga xataa waxaa dib u dhigay waxaa qayb ka musuqmaasuqa waayo shaqaalaha dowladda ama yacni tusaale ahaan dadka amniga ka shaqeeya haddaan la siinin xaqoodii ama aan la siinin waxay mudnaayeen ama loo waayaba sababtoo haddii yacni hadda waxa dhacay labaatan milyan ba hal qof lagu eedeenaya keliya hal qof keliya ama dhowr qof waxa lagu eeday labaatan milyan inay musuqmaasuqeen marka haddii waxa ay socdaan shaqaalaha dowladda ama yacni dadka rayidka ma helayeen mishaarkoodii mishaar haddii la waayeen yacni waxaas dowladda wax ma sii wadi karto marka si guud waan soo dhaweynayaa la dagaalanka musuqmaasuqa dowladda ee waddo aadna waan ugu faraxsannahay